wanda balla gaya hai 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 wanda balla gaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacaladooda ku nool wa group roqo idin leh kiya subscribe ka ah ee 400,000 ay ballan qaadeen si degdeg ah u gaarsay ciyaal koorateena way darabeedina way faasatiin marka ee asxaabta qaaliga ah waxaan joognaa xalfadii 400,000 ee subscribe ma gartay maadaama ay soo qoreysaan maamul baka collaboration asxaabta qaaliga marka in hargeysan jooga wax jooga guriga Cabdi Kariim Calaysha la jannadii hargeysan laga dilay oo dhanba waxaan ku guuri si ay ku hambalyeeyaan u yimi halka oo waxaan ku guuriyay walaalkooda farxad oo wala qayb qaataan idinkana ay hambalyeeyay idin yiraahaan inta ay in ka badan ina gaarsaa oo qalmaabay niyada kale yiin anoo dareemaya een dhinaca waxa iga xiga Cabdulla Jamaal baa iga xiga Saalax Sanaag legend ka weyna madar dayax weerar Cabdi Kariim Calaysha Michael aamiin dayax يا إله العالم لا تشندي ودبا وحق ولا هلكا تاغن ان شاء الله بسم الله كريمين ولا الكل وحي بلن قاد ان وحا هورتا هي شي اي اي ان عادي يا دورتو وحسين عاود شغل ان ولا الكل حفله ديسن 400 اوكي ان وحان بلن قاديا ان شاء الله هدان عبد الكريم هاي هرمي واحد كو بلن قاد مي وا مي وحان بلن قاديا مدو كوبن مالمو كوبن imsa ugu dhiga waxaad uga dhigtaa 4 week ama bil ugu dhig bil ha bil haddii half million lagu dhaafisan ama bil lagu gaarsiisan oo markii ugu horeysay kalmadaan kala aan idhi ha waxaan u qabanayaa xaflad insha Allah weyn anada la fara oo hudheel aanu jigeyno ha aanu ha aanu ciyaarsino ha insha Allah taasan balanay asxaabta qaaliga idinkayd ku xirantay taasina ma fuga marka halka marayso qof iyo kalmadiisa siin doona Cabdulla Jamaal baan ugu horeysiin doona kalmada aniga ayay mid asxaabta assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh caa waxaan joognaa xaflad mudan inaan ka soo qayb galno legendkii ugu weynaa legendada guri barwaaqo aan aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno waxaan leenahay de gaabisada odayga waa laga furay mar hadaan intaad gaarsiiseen half million kana gaarsiiya ninka fogaayso horwado waxaan leenahay saaxib intaay ka badan waad u qalantaa ninkaasna wuxuu balan qaaday ninkaasna wuxuu balan qaadan uu ka dhabeeyay half million hadii bishaan ugu gaarsiiyaan de wixii ka dhici ba ka dhacay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaystiran baad salaamay waxaan caawa u joognaa annu hambalyeeyayna annaga iyo idinkuba idinku soo xafliyay doonta hore oo hambalyeeyayna walaalkay Ismaaciil Cabdullaahi Cali waxaan leeyahay inta ay in ka badan boo do qalanta hore u soco hambalyeeyo walaal aan aad iyo aad baad in salaamay asxaabta qaaliga meel kasta oo dunida dafaaca caalamka ka joogtaan maanta waxaan wada dhannahay walaalkeen Ismaaciil guri barwaaqo oo maanta horumarkiisa in taagana 400 kun gaari aad iyo aad baan walaalkay ugu hambalyeeyaya waxaan leeyahay walaal inta ay in ka badan boo do qalanta insha Allah waxaan sugeynaa waa 1 million ka hadii la heydmo de mar walba ku garab taaganay anaga iyo asxaabtuba waxaan leeyahay walaal Allah ku sharafay thank you asxaabta qaaliga imkana waxa ku xiga shoodadkayga yar al aaminiya asxaabta qaaliga aad baan igu wada salaamayna dhamaantiin caawin ku faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladda 400,000 subscribe Ismaaciil Guri Barwaaqo waxaan ku leeyahay walaal hore soco inta ay in ka badan boo do qalanta waxaan ku rajaynaya horumarinta ka sii ballaaran aad baan idin salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba thank you inkastoo ay asxaabadan idaa dabadiisa ay joogto inkastoo meesha ay naqaadi weeydo waxa ku dhaxaga dambay dad fara badan fadhiyaan ee mikrofoonkuna aanu wada gaarin meesha xaga dambadeeda haday istaagaan ee garanaysa dadka gaabana ay yihiin waxa ugu dambeeya xalfadeena ee dayax waa ugu dambeeya kelmadda uu oranayo dadka ay toaniga oranayo walaalkay guri barwaaqo horta waa nilejena Soomaali marka laga yimaado dawaanin actor ah waa nin intaay in ka badan u qalma waa nin malaayiin inaynu gaarsiino nooga qalma laakiin maanta 400 bu maraya half million kana bil gudaheed insha Allah sida
وعبدي كريم نيدي كدواتي إن شاء الله حفلة تنك قروح بدنو كبلارين نانو قبلنا وحاد الله يدين كنا آدي أدبو ما سنتين تانسو قارسيسين دي حفلة دنيدي كادي قبلنا كالي يلاب وحان دي الله نوح حصو سعودة أيا كوينينا قور هيا إن شاء الله Wonder Bell, the guy, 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 Wonder B